This is Socotra. halkani waa jasiiradda Suqadra, jasiiradda ugu yaabka iyo bilicda wanaagsan adduunka. jasiiraddan ayaa maanta hoos tagta dalka Yemen, laakiin waxa ay ku taallaa marinka Gardafu ee badweynta Hindiya. meesha ugu fog waxa ay xeebaha Soomaaliya u jirtaa 240 kilomitir, halka xeebaha dalka Yemen ee ay haatan hoos tagtana ay u jirto ku dhowaad 400 kilomitir. jasiirad dhacda meesha ay ku kala qaybsamaan laba badood oo istiraatiiji ah, adduunka oo dhammina uu isha ku hayo ayay ku suman tahay. jasiiraddani waxaa xeebaheeda mara doomaha shidaalka xambaara iyo sidoo kale wax soo saarada dalalka adduunka ugu awoodda badan. haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu si kooban u dul istaagi doonnaa jasiirad ka mid ah dhulalka Soomaaliyeed ee uu gumaystihii kala irdheeyey Soomaali gacanta u geliyey dal kale. magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Media. ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Suqadra waxay ka kooban tahay 4 jasiiradood oo yaryar oo kala ah jasiiradda Suqadra, jasiiradda Cabdilkuri, jasiiradda Samha iyo jasiiradda Darsa. jasiiradda ugu sokaysa ee Cabdilkuri waxay u jirtaa degmada Caluula ee gobolka Bari 80 kilomitir oo keliya. jasiiradda Suqadra waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 60,000 oo qof. xirfadda ugu badan ee dadka jasiiraddan dega waa kalluumaysiga iyo qaybo yar oo ka mid ah oo xoolo dhaqato ah. inta badan waa dad sabool ah oo noloshoodu hoosayso, wax horumarin ahna aan ka helin dowladda Yemen oo ay muddo 53 sano ah ka tirsan tahay. jasiiradda Suqadra waxaa lagu magacaabaa jasiiradda cajaa'ibta. waxaa laga helaa dhir iyo xayawaano aan laga helin meel kale oo caalamka ah. waa jasiirad soo jiidasho leh. hay-adda UNESCO waxa ay diiwaan gelisay 270 nooc oo geed oo laga helo jasiiradda Suqadra oo keliya. ku dhowaad 200 oo nooc oo shimbiro ah oo aan intooda badan laga helin adduunka meel kale. jasiiradahan waxaa maamuli jiray nidaamyadii Soomaaliyeed ee bariga Afrika. sannadkii 1480 waxaa gacan ku haynta kala wareegay saldanadii Mahra ee ka arrimi jirtay koonfur bari ee Yemen. intii u dhaxaysay sannadihii 1507 ilaa iyo 1511 waxaa xoog kula wareegay boqortooyadii Boortaqiiska. waxa uu duulaan joogto ah ku hayay xeebaha bariga Afrika, iska caabin kaga timid shacabka xeebaha dega iyo awooddii Boortaqiiska oo adduunka ka yaraatay awgeed. waxaa dib ula wareegay Suqadra saldanadii Mahri. sannadkii 1834 Ingiriiska ayaa isku dayay inuu iibsado jasiiraddan, laakiin uu ku guuldaraystay. sannadkii 1880 suldaankii saldanadda Mahri ayaa oggolaaday inuu maamulka saldanadda hoos geeyo Ingiriiska si uu uga ilaaliyo saldanado kale oo Carabeed oo uu hardan siyaasadeed kala dhexeeyey. sidaasi ayay Suqadra muddo fog ku ahayd maxmiyad Ingiriis. sannadkii 1967 ayaa la baabi'iyey nidaamkii saldanadda. jasiiradaha Suqadrana waxa ay ka mid noqdeen koonfurta Yemen oo markaasi xornimo qaadatay, noqotayna dal gooni ah. wakhtigaasi Soomaaliya inkasta oo ay xor ahayd, haddana waxay ahayd dal dhowaan xorriyad qaatay, caqabado badanna wajahayay. waxaana ku furnayd raadinta Jabuuti, Soomaali galbeed iyo NFD. Soomaaliya iyo Yemen xiriir qoto dheer iyo deris wanaag ayaa weligood ka dhexeeyey. arrintanna markii hore Soomaaliya ma furin muranka arrinta jasiiradaha Suqadra. dhinaca kale, aqoon yari jirtay awgeed laguma baraarugsanayn muhiimadda marinka Gardafu oo ay jasiiraddani ku taallo, iyo sidoo kale Soomaaliya oo diblomaasiyadeedii oo dhan isugu geysay raadinta dhulka dhanka bariga ah ee ka maqnaa ayaa keentay in jasiiraddani ay sii ahaato dhul hoostaga dalka Yemen. dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya markii uu bilowday 1977 jamhuuriyaddii dimuqraadiga ee shacabka Yemen oo loo yaqaanay koonfurta Yemen oo ay jasiiradda Suqadra hoos imaanaysay, waxa ay la safatay xulafadii Itoobiya. dowladdii gacaanka oo arrintan ka carootay ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegatay jasiiradaha Suqadra, laakiin jaamacadda carabtu garwadeen ka ahayd ayaa lagu wada hadalsiiyey, waxaana lagu heshiiyey in xaaladda la qaboojiyo. sheegashadii Soomaaliyana lama sii raacin. sannadkii 1990 waqooyiga iyo koonfurta Yemen ayaa midoobay. jasiiradda Suqadrana
waxa ay ka mid noqotay midowga Yemen, waxaana toos looga xukumi jiray Cadan iyo markii dambe oo la hoos keenay maamulkii Xadramout. Ugu dambaynna sanadkii 2013 ayaa loo sameeyey maamul iyada u gaar ah. Marka laga reebo intaasi, jasiiradda Suqadra wax horumarin kale ah oo ay Yemen ka heshay ma jirto. Jasiiraddan ayaa waxay ku taallaa meesha ay ku kala qaybsamaan labada badood ee istiraatiijiga ah ee kala ah Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Tani waxay siisay qaar ka mid ah waddamada Maraykanka, Ruushka, Iiraan, Jabaan iyo Shiinaha inay il gaar ah ku ilaashadaan. Waxaa loo egaa jasiiraddani inay tahay marin muhiim u ah maraakiibta xambaarsan shidaalka, waxaana marinkaasi laga gudbiyaa waxyaabaha ugu badan ee dowladda Shiinuhu ay soo saarto. Sanadkii 2015 markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Yemen, waxaa bilowday damac galay waddamo kale oo ay ugu horeeyeen isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo. waxa ayna isku dayeen inay la wareegaan jasiiraddan la dayacay. Imaaraadka ayaa ciidamo gaashaaman ku daadgureeyey jasiiradda Suqadra. waxa ay la wareegeen goobihii muhiimka ahaa sida gegada diyaaradaha, dekedda iyo saldhigyada, iyaga oo ciidamadii Yemen cayreeyey. Imaaraadku waxa ay dejiyeen calankii Yemen, iyaga oo goobaha muhiimka ah suray calanka Imaaraadka. 4 bilood kadib, warbaahinta caalamka ayaa soo bandhigtay ciidanka Imaaraadka oo jaraya kadibna doomo ku guranaya geedo qadiimi ah oo laga helo keliya jasiiradda Suqadra. Arrintan ayaa fadeexad ku noqotay Imaaraadka, kadibna Imaaraadku wuxuu gacan ku haynta jasiiradda ku wareejiyey koox Yemeniyiin ah oo Imaaraadka taabacsan. Ciidamada Yemen ayaa kooxdii Imaaraadku meesha ku wareejiyey kula dagaalamay jasiiradda, kadibna meesha ka saaray, dibna ugu suray calanka Yemen. Xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Yemen ayaa dagaal dheer geliyey sidii ay u tirtiri lahaayeen wixii raad Soomaali ah oo laga heli karay jasiiradda, sida taariikhaha qoran iyo ku hadalka afka Soomaaliga oo dadka jasiiradda qaybo ka mid ah ay adeegsan jireen kuna hadli jireen. Waxay sidoo kale jartay xiriiradii ganacsi ee jasiiraddu ay la lahayd Soomaaliya. dadkeenna Soomaaliyeed ayaa dhaawac xoog leh iyo kala qaybin ka soo gaartay gumaystihii kala irdheeyey dadyowgii bariga qaaradda Afrika iyo Badda Cas. dhulkeennii waa la kala qaybiyey, waxaana si gardara ah loo siiyey dalal kale oo aynu daris wadaagnahay. Sanadkii 1897 Ingiriisku wuxuu Itoobiyaanka siiyey dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed. Sanadkii 1948 ilaa 1954 isla Itoobiya ayuu siiyey dhulka Hawd iyo Reserve Area. Sanadkii 1963 xornimadii Soomaaliya kadib, Ingiriisku wuxuu Kenya siiyey dhulka Soomaalida ee loo yaqaano maanta Waqooyi Bari Kenya NFD. iyo ugu dambayntii 1967 oo uu isla Ingiriisku dalka Yemen siiyey jasiiradda Suqadra. haddii ummad la timaado hami sare, isku duubni iyo dadaal adag, waxa adag in la sii haysto xaqa ay leedahay iyo hantida ka maqan. dalal badan oo caalamka ah ayaa dib ula soo laabtay dhul si xoog ah looga haystay oo ay ugu dambeysay Azerbaijan. qofka dadaalana wuu helaa waxa ka maqan. intaasi ayaynu ku soo koobaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.